السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سوري وهذا سعاد تقاليقة وولاشي نفرح محمد عدي جنال كان غدا ونسانا وإفراح محمد عدي فضلا هدي جنال كوكو عصبت هاي سبسكريب صار فيديو وغن لايك صار سوري وهذا إلا يهبر لبادي مسيد حاد بو وكي أصحابي ما أنت إفراح مركلا يدين ودا وحيالا مهيم وعرورتينا ما أنت وحا يدين ودا على مضاها لو قرتو igerida ku dhacdo caruurta ama dhiig la'aanta isla socod wanaagsan number 1 igerida ku dhacdo caruurta calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah daal iyo tabar yari number 2 waxaa kale oo lagu gartaa igerida ku dhacdo caruurta hurdo yari inuu cunuga hurdadiisa yaraato ee hurdo la'aan ku dhacdo number 3 calaamadaha lagu garto igerida waxaa kale oo kamid ah cunuga indhaha iyo calaacalaha oo cadaadaan number 4 waxaa kaloo lagu gartaa dhigyarida ku dhacdo caruurta cunto xumi cuniga oo cuntadiisa xumaato ama cuntada diido number 5 waxaa kaloo lagu gartaa dhigyarida ku dhacdo caruurta neeftuur fara badan number 6 waxaa kaloo lagu gartaa dhigyarida ku dhacdo caruurta wadna garac saa'id ah lixdaas calaamadood haddii aad ku aragto cunugaaga dhiigyari ayaa heeso fadlan haddii aad calaamadahaas ku aragto cunugaaga isku day inaad isbitaalka gaarsiiso okay asxaabay sidaas iyo nabadgelyo isku soo laaba dambe oo xiiso leh channelkana subscribe tiya laga iloobin videoga hala share gareeyo leegtana hala saaro macsalaama.